maxaa sababa ama keeno inuu ziyaado garaaca wadnaha oo qofka dareemo wadna garaac zaa'id ah? Maxaa keena arrinkan? Imise jeer ayaa la rabaa in wadnaha uu garaac sameeyo ama uu garaacmo daqiiqadiiba qofka qaangaarka ah? Maxaa ka jira in cuntooyinka qaar ee qaab ee ka qayb qaataan inuu siyaado garaaca wadnaha? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo aada laysoo weydiiyo ayaan sharxi doonaa hadduu alla idmo ka faa'idaysi wacaan. Halka kala soco barnaamijyo caafimaad oo tahan ah talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda maalin kasta 4:00 galabnimo saacadda geeska Afrika. Waxaa barnaamijka idin soo gudbin doona Dr. Timujira. Fadlan subscribe channel-keenna haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelinno like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelinno. Mahadsanidiin. Garaac wadnaha waxaa la rabaa in daqiiqadiiba ama halkii daqiiqaba uu garaacmo inta u dhaxayso 60 ilaa 100 qofka qaangaarka ah. Macnaha ilmaha yar way kula duwayn, tusaalaha cunug markuu dhashto kale waxaa la 100 ilaa 160 ayaa daqiiqadiiba uu garaacma. Cunuga 5 ilaa 5 intuu gaaray waxaa la 90 ilaa 150 ayuu garaacma. 6 bil ilmaha inta jira ilaa hal sano 80 ilaa 140 ayuu garaacma. Hal sano ilaa 3 sano waxaa la 80 ilaa 130 ayuu garaacma. 3 sano ilaa 5 sano cunuga intuu gaaray waxaa la wuxuu garaacma 80 ilaa 120 intuu dhaxeyso. 6 sano ilaa 10 sano cunuga waxaa la wadniis wuxuu garaacma 70 ilaa 110 intuu dhaxeyso. Hadda 11 sano ilaa 14 sano waxaa la 60 ilaa 105 intuu dhaxeyso ayuu garaacma. Marka ilmaha waa kala duwan yihiin, laakiin annaga hadda waxaan ka hadleynaa ayaa ah dadku waaweyn oo qaangaarka ah. Waxaan dhahnay daqiiqadii ama halkii daqiiqaba wuxuu garaacmaa wadnaha qof qaangaarka ah 60 ilaa 100 jeer intuu dhaxeyso. Marka waxa waa 70 oo garaacmi kara 80, laakiin 70 ilaa 100 inta badan la sheegaa celcelis ahaan daqiiqadii inuu garaacmo, laakiin 60 ilaa 100 intuu dhaxeyso waa normal. Marka 100 hadduu ka bato dhibaato ayaa jirto. Dhibaatada waxay noqon kartaa mid cudur ah ama mid qofka activity ama waxyaaba uu qabtay ama shaqooyin uu qabtay ka dhashtay ama waxyaaba uu cunay ka dhashtay noqon kartaa. Waa 60 uu ka hoos maray ayadana cillad kale waa caqabad kale waa xal u baahan. Marka 100 markuu ka kormar waxaa lahaa titikardi ayaa lahaa, markuu ka hoos maro 60 waxaa lahaa birdikardi ayaa lahaa. Marka su-aasha waxay tahay maxaa keena ama sababo inuu ziyaado garaaca wadnaha? Haddana markuu yaraado 60 ka hoos mar ma ka hadleyno, laakiin markuu uu ziyaado oo 100 ka ziyaado oo normalka ilaa 100 waan dhahnay soomaa, markuu ka ziyaado maxaa sababo ayaan ka hadleynaa? Waxaa jiro waxyaaba la xiriiriyo oo iskugu jiro xanuuno ama cudurro qofku ku dhaca iyo waxyaaba kale oo qofka asaga oo sabab u yahay inuu garaac wadnaha ziyaado. Macnaha waxaan cudur ahayn oo qofka haddii uu sameeyo kale ziyaadin kara, iyo wax cudur ah keeni kara inuu garaac wadnaha uu ziyaado. Marka kow waxa waaye waxyaabaha cudurka aan ahayn oo kale heavy exercise oo kale, qofka jimicsi zaa'id ah haduu sameeyo oo kale, maadaama dhimandhiga ama dhiigga jirka u baahanahay gaar ahaan murqaha aad ay u badanayo, waxaa loo baahan yahay dhiig badan in la gaarsiiyo. Saas darteed garaaca in la ziyaadiyo waaye si compensatory mechanism halaha loo sameeyo oo gaabkaas loo buuxiyo ama xaaladaas jirto loola falgalo. Garaaca wadnaha uu ziyaadaya si dhiig badan loo tuuro si shaqadaas adag qofka uu qabanayo jimicsiga zaa'idka ah jirka oo u maintain gareeya ama u balance gareeya ama uu iskugu dheelatiro. Labo, waxaa keeni kara stresska oo kale. Stresska qodobkan aad cudur kasta aan sharxeyno qayb ayuu kasoo galaa. Marka muhiim waa qofka inuu iska ilaaliyo stresska. Xanuun kasta aan sharxayo dib hadaa u raacda stress meel unbuu kasoo galaa. Marka way dhib badan tahay oo inta badan macnaha cudurada aan ka hadlayo way dhib badan tahay. Marka waxaa fiican qofka stresska xanuuno badan ayaa ka dhashta, waxaa fiican qofka inuu aad iskaga ilaaliyo. Sidoo kale qofka walwalka iyo cabsida iyo wax la midka ayagana stresska laysoo hoos galayaan. Tusaale ahaan qofka haduu aad u stressayo, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan inuu ku stressayo imtixaan oo kale oo galay inuu ku dhaco oo kale tusaale ahaan, ama arin uu meel ka filinayo oo kale. Marka cabsidii iyo waxaa israacaya stresska, marka inta badan waa la israacayaa, wuxuu ka cabsanaya oo ka walwalaya ama ku stressaya ama iskugu buuqsan yahay arintaas. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara garaac wadnaha inuu ziyaado waxaa kamid ah low blood sugar, waxa loo yaqaano macnaha glucose-ka dhiigga haday yartaho kale oo aad u yartaho kale blood sugar levelka, ama blood pressure-ka cadaadiska dhiigga oo kale aad u yaryaho kale, jirka wuxuu isku dayaa inuu gaarsiiyo sidoo kale dhiigga jirka oo dhan maadaama pressure-ka uu yaryahay.
مركا هيدروستاتيك بريشر كان ساوغنا هو يعني حلو باهي هي يعني قراع ونا ان لزياد يسديق جيرك دن لو غارسيو ان سدو كل قفك وحيابها كان كر وحاكميده ان قند زائد هدا جيرتو كلا اما انيميو كلا هدا جيرت ديغلام كلا هدا جيرتو كلا غران ايرون يعني انت بدن ايرون فيشس انيميو كلا ديغلام كا جيرت معناها ديغ فرب بدن او يعني ودنها او بم غرايو مادام ار بي سي فوليوم كي يعني ديغ او قيب كزياديو يعني ايضا كومبستر ميكانيزم كدا ان شيغن ايو اسكو دايايا ولو لجيدو garaac wadnaha yaani waa uu ziyadeeyo si uu jirku isku dayo inuu u balance gareeyo ama isku dheer isku dheelitiro shaqadii socotay aan sidoo kale waxa ka mid ah dehydration qofku fuuq baxo kala do ku dhaca garaac wadnaha uu ziyadeeyo sababtu waxa tahay fluid badan dhaacan badan jirka baxay ka seerta jirka oo haysto wadnaha wax isku dayaa jirka oo dhan inuu u qaybi si awood leh markuu gaarsiinayo maadaama volume kama haddiga oo yaryahay maadaama qofku oo fuuq baxay sidoo kale hooyada markay pregnancy tahay een sidoo kale idan garaac wadna garaac zaayid ay dareenta gabdhaha qaar xilliga caadada waa madhiigo kusoo dhaw yaa madhiigo ku dhaca madhiig markoo yaani ka sii tagaayo oo kale wadna garaac ayaa dareemana aydana waa yaani xaalad kale oo timaada sidoo kale qofka alcohol iyo waxaas iyo yaani cabo ama kofeega hadda bulshada aad u isticmaalaan cabo kale wadna garaacaas waa uu dareemo oo daraasada lagu sameeyay ayaa lagu ogaaday marka qofka inta badan su'aalaha la weydiiyey markoo san cudur ka imaan waxa waaye yani wax stress ah ma dareemaysaa dhaqtarka markuu u yimaado kale oo dhaawan garaac aad dareemaa calaamada kale uusan u sheegin wax stress ah ma dareemaysaa yani haddii maya oo dhaho kale wax kofey wax lamida ma cabtaa weli yani ma lagu soo sheegay cadaadiska dhiigaada inuu hooseeyo ama blood sugar levelkaada yani xadiga yani glucose ama sokorta dhiigaada inay hooseyso ma lagu soo sheegay wax loolul iyo cabsi ma qabtaa su'aalahaas aa la weydiiyey hadduu maya dhaho kadib waa baaritaanada cudurada yani wadnaha yani iyadoo la saarayo mishiinkan loo yaqaan ECG-ga iyadoo la adeegsanayo ayaa qofka laga fiiriyaa wadnaha marka intaas waa waxyaabaha guud intaas hadduu qofka maya dhaho kala waxaa jira cudur looga shakiyey yani ama xanuun halis ah looga shakiyey ee kamid tahay heart failure oo kale oo ah wadnaha shaqadiisa inuu gaboba wadnaha shaqadiisa waa maxay inuu dhiib bam garayo jirka dhan gaarsiyo inuu si fiican u gaarsiiyo wadnaha cilada ay ka jiraan ama tusaale oo kale ama waxaa dhici karta in xididkii yani dhiigga siinaya wadnaha ilaa wadnaha naftirkiisa wuxuu soo masalkaas ama muruqaas u shaqeeya wuxuu u baahan yahay dhiig soo jirka dhan yani wax u gaarsiiyo maadaama muruq shaqeeyna oo yaa naftirkiisa dhiig ayuu u baahan yahay xididka marka dhiigga siiyo corona artery aa lahaa hadduu xididkaas jirado wax fiican oo dhiig siiyo mahala haddii wadnaha dhiig fiican sii waayena si fiican uma bamgareynaya ama si fiican uma tuuraayo dhiiggii sidoo kale waxaa ka mid a haddii faalvooyinka ama albaabada macnaha oo wadnaha oo dhiigga gala kana soo baxa albaabadaas dee faalvooyinkaas oo murqaha macnaha ama murqaha oo kale ku hareereysan wadnaha oo myocardium-ka laho muruqaas oo kale haddii cilad ku timaado ama valvihi albaabka hadduu cilad ku yimaado ayadana waa keeni kartaa marka inaad fahantay ayaa rajaynaya cudurada keeni kara iyo waxyaabaha kale oo cudurada aan ahayn ee keeni karo cuntooyin oo caadi oo qofka oo cuno oo garaac wadna zaa-id keeni karo sax ay ma jiraan yaak waxyaaba oo qofka yani physiological shaqada wax ka bedeli kara waa ay jiraan marka haddii aad isku aragto calaamadaha soo socdo waxaa fiican si degdeg ah dhakhtar inaad ula xiriirto waxay u badan tahay wadnahaada macnaha xaalad khatare inuu ku jiro kow haddaa xabad xanuun dareento inaa yacni faintin ama disness ama wax lamida oo yani qofka oo dareemaya dawaqsanaan oo kale sidoo kale shortness of breath oo kale neefta inay yani ku xirmayso oo kale haddii uu dareemo oo yani waxaan ula jeedaa oo neefta ay dhibayso oo kale oo dareemo sidoo kale garaaca wadnihiisana inuu zaa-id yahay dareemo qofka waxaa lagula taliyaa si degdeg ah inuu dhakhtar ula xiriiro inta badan calaamadahaas oo issoo raacraacay waxaa lagu sheegay inay yihiin calaamadaha yani heart attack ama stroke hataa yani calaamadahaas oo lagu arkaa qofka yani markuu stroke jiro dhiig ku furmo marka inaad fahanteen ayaa rajaynayaa insha allahu tacala cashirkeen intaas ay kusoo koobeynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.